السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تيو عن أو ناكسن وح أنو لكلناي أنو كل كلناي ترنهم مقال لغو مقعابو ونورو يكوتالة كان ميدا مقالوين كا سيدة قوني دا لغو حصوصتين ودقنا قدوميها بارلمان كدولة دا فدرال كا سوماليا مودان محمد شيخ عثمان جواري وحانو نمي هل كان تلفزيون كا غران كا مركي وغو رهيسي لدور تي مودان جواري أنو داد كا شعب كا دل كان دقنا كلناي نصو نقوشي دي سن وكوي مي مقالة بوغشة هورا وو بلان قاضي إساقو حلي هورا نيي مي مقالة وصلان نو كلا كلاناي أيان رفبني إنا نو مركو غوري سو حكو ويدي نو مدوني جواري مركو هوري أنكو غوصو دوي مقالة دا لباتان صنان كبادان عدد جنيت مركو لباتو حان ربنا كوي ديو بوغشة دان تلكن كوتمي كلي dad kaagi baad degan Soomaalida aad baad degan dadku jacal bay jooga laakiin waxaan ognahay in howl shaqo karana aad magaalada aad u joogtay bal arimahaas haday aad markii hore warbixin naga siiso aad iyo aad u mahadsantahay waana su'aal fiican wa hadii aan ku hormaro arimaha aan u imid Trondheim waxa dhowr arimood oo nasiibana kulmay baa jira oo xaad xusuusan tahay bishii May oo sanadka kani dawladda Norway waxaa laba boqol jirsaday dastuurkii ay qorteen 1814-kii dabaaldegaas oo la sameeyey marka boqorkii ugu horreeyey oo mideeyey dalkan Norwayna oo qaruumo ka horo Olaf la yiraahdona xuskiisi wuxuu ahaa bisha tan hadda aan ku jirno luulyo hadda dhammaatay marka waxaa laygu marti qaaday in maadaama dastuurkaasi laba boqol sano uu jirsaday iyo migisi xuskii boqorkii ugu horeeyayna oo midayntii oo sameeyayna ay meesha ay isla bishan u noqday waxa ay tiimka ku soo dareen oo in lagu hadlay noqotay dimuqraatiyada hirgashay nacfiga ay leedahay sida Norway ay ugu hirgashay iyo dimuqraatiyad haddeertan soo unkamaysa oo ka dhalanay Soomaali labadaas in isbarbar dhigo saa daraadeed waxa ay door biday dowladda Norway aniga inay igu casunto aan martaano iguna garab casunto ra'iisul wasaarihii hore oo 32 sano ku soo jiray siyaasadda oo dhowr yani muddo badan prime minister u ahaa liirada Bundvik Sharmal Bundvik inaan wada hadal jeedino ani asaga taasoo ku beegneed maalintii arbacada oo aan soo dhaafnay bisha 30 ahayd ayaan meel fagaara ah in fact maalintaas dood waxaa laga dhigay mid aad u ballaaran oo furan waxaana lagu sameeyey meel barxad ah oo banaan oo furan dad shacabiga ay iman karaan si maaragtaa arrimahaas ay u dhegaystaan isla mar ahaantaana waxaan kolonu imid inaan u mahadceliyo xukuumaddii shacabiga Norwayba gacanta ay siinayaan iyo deeqaha ay bixinayaan oo ay Soomaali ku kaalmeynayaan arrinta iyadana inaan uga mahadceliyo waxay ahayd arrin meesha ku jirtay isla mar ahaantaa waxaan fursad u yeeshay in aan la kulmo muslimiinta oo dalkan degan oo masaajid halka ku yaalla masaajidka oo madaxda ah halkan oo dhowr 35 qaaradood dadka kala yimid 35 waxaan leeyahay qoomiyadood ka kala yimid ay ku tukadaan iyagana aan ciidda la iidno oo aan magaca aan kala qayb galno mee aan horey uga shaqeyn jiray axaladoo oo activism aan ka sameynay tabaruc aan ku sameynaynay ayagana waxaa ii noqotay fursad fiican maantana dee nasiib wanaag waxaanba u yeeshay in martaa shacbigii dhalinyaradii meesha joogtay iyo shacbigii aan la kulmay iyadana waa nasiib kale ii noqotay alxamdulilah waa socdaalan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaalada Trondheim muddo 20 sanood ka badan baa deganayd kulan hore oo waxaa jiray dalkan magaaladan Trondheim ahimi dadka halkan degan oo arday ah aan la kulmay macalimiin adigu macalin ahaa ahayd qodob baan rabay inaan ka soo qaato ah waxa jirtay gabar Soomaaliyeed oo markaa macallinadu taho dardaaran soo jeedinayso lahayd macallin waxaad naga ballan qaaday mar aad nala hadashay in aad dalkii noo dhisaysid annagana waxaad nagula dardaarantay inaan wax baranno khayrna waa ku rajaynaya ilaahay khayr ku siiyo macallin Jawaari waa macallinkayga ardaydiisa fadhido dhammaan waxaan u maleynayaa maanta inay ka soo qayb galeen laakiin anay kule hadal badan aan ma buuxshaalay moogtay maalintii adeer Jawaari la doortay 26 August farxaddii ilaah dirta way haysaa waxa kule yahay macallin hadalkii ku soo gabagabeenaya inaan weligeen ku sugi jirnay weligeena ku sugi doono waxa xasuustaa kelmadda hadda korri jirtay markaa ku dhaana macallin maxay nooga tagaysaa aad tiri wadanka idin soo dhisaa idinkana wax soo barta arintaas si kooban bal maxaad gabadhaas yar aad u qabateen muddo 2 sanoodood kadib gabadha iyada aad baan ugu farxay oo aan dhalinyarada markii saas oo kale oo ay hadalkaas uga hadlaan aad buu noo taabtaa waa genuine weyn waxyaabaha ay codsanayso waxay rabtaa meel ay iyada ka mid tahay leedahay
ayay rabtaa inay hesho gabadhaas. Waxaa lamida dhalinyaro badan oo saas oo kale wiil gabdhaba leh, waa ku jirnaa dadaalka isaga. Ayaga ballantoodu ay fuliyeen, hadda waxaan arkayay dhalinyaro badan oo macalin u ahaa, hadda mid dhakhtar noqday, mid kale oo injineernimo raadsanaya, mid kale oo yani waa badnaayeen gabdho badan oo hadda aan meesha uga tagay dhammeeyey yani daraasadihii jaamacadda, si fiican uga baxay. Way dhiirigelinaysaa in maarata shaqada aan ka qabanayno dalka inaan laba laabno, si dhalinyaradaas ay wala wareegaan, nagala wareegaan dalka. Waa ku tala jirnaa ma ka bixin ballanta iyada ah aanu ka qaadnay. Ayaga dhankooda waa fuliyeen, qaar kalena waa fulintii bay ku jiraan. Waxbarashadii ay iga ballan qaadeen way wadaan, anigana dhankayga iyo jaaliyaashayda baarlamaanka igula jiray xukuumadda iyo madaxweynahaba ka gaabin mayno in aan dalkaasi aan u nabadayno, haddii la yidhaahdo atliast dimuqraatiyad lagu noolaan karo oo adduunyadoodan ay ku dhaqan karaan, aakhiradoon ugu diyaargaroobaan in dalkaasi u noqdo, waa himilada aan leenahay. Haddaad ka reebto siyaasadda, waxa weyaan arrinta aan rabno muwaadinka Soomaaliyeed in dalkiisa uu asaga leeyahay ku noqon karo wax alla wixii asaga rabo ama iyada ay rabto inay noqoto. Intaas weyaan. Tan kale waxay jirtaa hadba sida marata ay u sameeyaan. Waa gabadha hadalkeeda waa xasuustaa, aada buu ii taabtay. Amran, ha Amran, hadda maanta waa joogtay su-aalaad kale jeedinaysa oo kulkulola u jeeday. Waa gabar fiican, laakiin waxay ka tarjumayso ayaa ka weyn. Waxay ka tarjumayso waa dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, ha joogaan dibadda, ha joogaan gudaha. Ugu dambeyntii, iyadoo xafladii aad la qaadatay dad Soomaali aad u fara badan oo su-aalo saas sheegtay laysku weydiiyey, safarkaagan haddii aad nooga waranto xilli baarlamaanku fasax yahay, socod halkan markaad ka tagto socodkaaga xagee buu noqonaya mudane? Socodkayga waa toos xamar, haddii la yidhahdo meel kalen ku hakanaya ma jirto, aan ka ahayn transitiyaalka aeroportka, waayo baarlamaanku wuu xiranyahay marka lagu leeyahay. Waxaa weyaan shaqadii oo golihii maxalahay fadhiga guud unbaa la hakiyay mooyaane. Shaqada baarlamaanka ugu xoog badan waxaa la qabtaa marka ay xildhibaanada ku maqan yihiin fasax, waayo diyaarintii kale fadhiga shanaad baa jira, warbixinadii la diyaarin lahaa, qorshihii oo marata kalfadhiga shanaad wuxuu ku shaqeyn lahaa oo dhan, iyo waxaa jirta kalfadhigan markuu sanadka dhammaadkiisi yahay. Isla mar ahaantii waxaa la rabaa intuusan kalfadhigan dhammaanin in la dhigo qorshihii sanadka xiga. Marka shaqooyinka ugu culus wuxuu dhaqabsamaa, laakiin toos waxaan u aadaynaa Muqdisho insha allah. Daawad yeliminkana, waxa aan jeclahay inaan qayb idinka tuso kulankii dhex maray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronheim, oo ah halka uu deganaa guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari muddo 20 sannadood kulu dhaafaysa, dadkuna ay aada u yaqaaneen kulankiisana uu ku weheliyey ku-xigeenka baarlamaanka mudane Mahad Cabdalla Cawad. Daawasho wacan. Amran Cabdullaahi Xasan waxa ay ka mid tahay ardada Soomaaliyeed abaabulka ah ku jira mas-uuliyiinta ururka ardada Soomaaliyeed magaaladan aada looga yaqaano abaabulkeeda iyo waxqabadkeeda. Waa gabar yaroo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ee qaybtan mudane Jawaari uu ku soo booqday magaalada Toronheim, oo isagu mid ka ahaa in muddo 20 sannadood kadib booqashadiisan labaad waxay ka mid ahayd dadkii mas-uuliyiinta aadka u soo dhoweeyey, aadna uga shaqeeyey, ee runtii aadna uga muuqday golahan lagu kulmay iyo xarumaha kale ee soo dhoweynta laga abaabulayay toddobaadkan uu joogay mudane Jawaari. Amran, waxaan ku leeyahay markii ugu horreysay kusoo dhowow telefishinka qaranka SNTV qaybtiisana soo booqday dalka Norway, degan maantana ku sugan ee Toronheim. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka SNTV, ilaahay ka sukow, waxaad aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxay inoo ahayd maalin farxad ah, maadaama oo nala joogay guddoomiyaha baarlamaanka, marna ah macalinkayga dugsiga dhexe. Idinkana waxaa idin la aad iyo aad umahadsantihiin, Xasan iyo Xidiifi iyo dhammaan shaqaalaha TV SNTV, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan kulanay markii la doortay mudane Jawaari, waxaad ahayd dadkii meesha ka hadlo, dadka dhalinta yara weliba codkarka ahaa. Su-aashaadii aad adigu markaas warbaahinta ku jeedisay telefishinkarka aad u sheegto aad lahayd mudane Jawaari waa nabad dardaarantay, oo waxaa tiriyay idinku aad iisoo dalkaan idinka shaqeeya wax soo barto eray ahaad ku tiri telefishin ka sii daynay. Waxaan rabay markuu soo noqday kulankan aad la qaadatay, aragtidaada 2 sano kadib see niyadaadu tahay? Wallaahi aad iyo aad niyadeeda u faraxsan tahay. Macalinkayga horta wuxuu ahaa macalin aad iyo aad u fiican. Maanta heerka aan taagan nahnay waxaa na gaarsiiyey waa asaga, waayo markuu naga tagayay dhammaan aniga keligay maahayn, arday badanaan wada ahayn,
maalintaaseti shucuurteena aad u kacsaneed oo yani waan ka naxsaneen macalinkii oo naga safraayo. Waxaan is dhahnay macalinka dib dambe uma arkaysaan. Kolay hadallo badan oo macalinka oo nagala dardaarmi jiray oo ahayd inuu dalka ku laabto, hase ahaatee annaga mar walba nagu soo noqnoqon jirta, dhihi jirna macalin ha naga tegin, because waxay ahayd macalin aan aada u jecleen, macalin aada wax inoo baray. Marka maanta markaan macalinkaygii la kulmay uu dib u soo laabtay, waxay ii ahayd maalin aada u farxad badan, maalin aada u qiimo badan, because macalinkii shalay inagu lahaa waddanka idiin soo dhisayaa, markaan soo laabto ay idinka ku laaban doono waddanka, waxay ila noqotay wax aada u farxad badan, because wuxuu ka dhaweeyey hadalkii aan markii maalintii oo asigana nagu yiri TV-gana uu ka arkay inaan weli xasuusano kelmadihiisa. Marka aad iyo aada u faraxsanaa inaan mar labaad la kulmo macalinka. Waxa aad iyo aada ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed hortooda magaalada Turunham ee programkan soo qabanqaabisay oo anigana ku jiro. Waxaa kaloo aad iyo aada ugu mahadcelinayaa TV-ga SNTV oo inoogu yimid Oslo, una soo safray ilaa muddo 7 saacadood soo safrayay, naguna taageeray sidaan usoo dhaweyn lahayn macalinkeena iyo guddoomiyaheena baarlamaanka. Waxay itusinaysaa maanta in ay yihiin TV-ga qaranka dad u shaqeeya, dadkooda iyo shacabkooda u shaqeeya, mar walibana ku dhiiran dadka shacabka inay mar walba inta baraarujiyaan yacni waxtar yacni u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waana aragtaa macalin Jawaare maanta markuu meeshaan yimid, qof walba garabkiisa taagneed, TV-ga qaranka garabkiisa taagnaa, shacabka garabkiisa taagneen. Marka aad iyo aada waxaa ugu mahadcelinayaa SNTV. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee caasimada saddexaad ee Norway, Trondheim, oo igu horeyso qaybta dhallinyarada Amran iyo dadka la shaqeeyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa mahad gaar aan u jeedinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV oo halkan nagu soo booqday caasimada saddexaad nooga yimid caasimada waddanka Oslo. Aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata waddanka Norway, caasimadan saddexaad Trondheim. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Professor Jawaari oo halkan nagu soo booqday magaaladan ku noolaa 20 sano waddankan. Professor Jawaari aada ayuu u dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata. Maanta hadaliis waxaa ka mid ah waxbarta waddanka si aad dib ugu laabataan oo wax u qabataan. Annagana waa ka ballan qaadaynaa oo inaan waxbarano si aan waddanka dib ugu laabano oo waddanka faa'iido badana ugu celino. Waxaan kaloon yacni maxaladahay halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka ku nool Trondheim oo si fiican u garab istaagay Professor Jawaari, guddoomiyaha koowaad baarlamaanka Soomaaliyeed.